بوني وحو عن نكي دنبي قال لغو هلا يساق أرقا كي حسادة مدحيسة العقدة لسارة يا تي فيقا قرانكا سوماليا لغا سيداي داو ديال دينا عايقن واحد شوغا عبد الكرين وكاميدا ددك يهي لدودا لغا سو حدي مغالا دا روقي عبد الكرين انتا وهلغن كوشو غايا واحن وحكوي دين دونا ددكا سيدي لو سو حدي يسيدي وحو دعين وغو هرين كوشو دو تلفشي كا سي بي اي بل واحد بلوشادة مركا هرو فاهفاهيسا سيدي روقي وحو دعين والسلام يا دمان صحافة دا سومالي لان اد سي بي اي اد ياد باو ما تنتهين مغاعي و عبد الكريم شيخ محمد حسن ميقاق وكسو تشيدة دقم دا روقي يشغا قضا ايو هولاهني كير جيران مال مهان وان دين مهان نقيا دمان تين بعد ما هاد een waxa dhacday meeshaasi hadii aan xogaa warbixin ka bixiyo anuu waxaan ahay horta deegaanka sida rasmiga u degan degmada Ruqi waxaan aad xogaa lagu ahay wixii meesha ka dhacay iyo muxuu hayay bilow ilaa dhamaad waxaan markaa doonayaa inaan xogaa warbixin kooban ka siiyo dadka ama la marin habaabiyo ama aan warbixin buuxda ka haysan deegaankaasi deegaankaasi horta waa deegan waagi hore wuxuu ahaa deegan beereleya oo khayraadka dalka aad u soo saara sida khudrado kale deegaankii ilaahay masiibadii tsunami la oran jiray ba qaaday dadkii beerahoogii waa ka tageen dadkii oo abaara iyo tsunamida ay ku dhacday oo xoolahiina ka dhamaadeen ayaa ilaahay meel la yiraahdo boorka ilaa meel 5 km u jirta meesha 5 mahadabka laga helay laakiin xagga Ruqbi soo xigta 5 km bay isku jiraan meesha 5 la yiraahdo halkaas uu ilaahay ka siiyay xogaa dahab dahabka Soomaaliland oo dhan meeshii ugu horeysay ma aha sanaag baa laga helay amuud baa laga helay meelo badan oo Soomaaliland baa laga helay meelaha Soomaaliland laga helay meel walba si nabada ayaa loo gurtaa halkan ma garanayo farta ku godan waxa la geeyaa ciidan fara badan baa la dhigay sababta ciidanka loo geeyay wali hadda waan fahmi laanahay waxa dhacday ma in mir horta koow waxaan la hadlayaa maayirka magaalada mar labaadka waxaan la hadlayaa barasaabka gobolka Awdal mar saddexaad kan waxaan la hadlayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mar afraad kan waxaan doonayaa inaan u jawaabo booni oo dadka halka degan ku sheegay inay yihiin dad ajaaniba hadaan ka horeeyo degmada Baki Maayirka maamula maayirkaasi deewa maayir degmadiisi dahab laga helay wuxuu yiri Cabdi Kariin Moogi maalintii suuqa waheen gubtay wuxuu yiri isagoo ooyay wuxuu yiri waa maayir magaaladiisi gubanayso taasa qeyra ku keentay muxuu hayaa dadka waa maayir magaaladiisii laga helay dahab tiyo dahab laga helay ayaa haddana maayirkii si fiican oo wanaagsan uu u maamuli waayay waa lagu dul maamulay degmada ciidan baa la keenay waxaana loogu talagalay ciidanka in lagu qabto dadka shacabka ee danta u geysay inay dahabka gurtaan iyagoon qorisidan iyagoon dambi kale gelin ayaa inta ciidan la geeyay ciidanka cidan la ciidma maayirka markaan la xidhiidhay wuxuu igu yiri ciidanka meel alla meel laga keenay ma ogi bara saabkan haddana la xiriiray bara saabku wuxuu igu yiraahnay moogi waan garan waayay ciidanka meel laga meel laga keenay arintii markay halka marayso dhalinyartu waxay sameeyeen way siir abaabuleen de markii meeshii loo diiday ee ciidanka qabsaday deegaankiina ay yihiin waxay sameeyeen markaasi ay meeshii u fadhaan ayaa waxay sameeyeen bara saabka u tageen bara saabku wuxuu u ogolaaday qayb kamida meel la yiraahdo boorka ayuu ogolaaday uu yiri intaa iska qota intan kalena arin baynu ka gaariyo waad geli doontaan iyagoo sidii hawshii ku wata oo dhalinyartii halkii boorkii qodanaya ayaa ciidan waxa ka dul degay uu wato taliye ku-xigeenka meesha lagu dhaawacay taliye ku-xigeenkaasi wuxuu ku yiri markuu dhalinyarta u tagay fasaxa ka haysatay bara saabka wuxuu ku yiri waxaad ii keentaan intiini maamulka ahayd dhalinyartu maamul bay samaysteen kala dambeyn bay samaysteen cidda ay fahmi waayaan ciidanka Soomaal joogay u geyn jireeno waxa odhan jireen ciddaa naga qabo degmada lagu xidhi jiray wada shaqayn baa ka dhexaysay markuu taliye ku-xigeenkaasi u yimiday kabacdi wuxuu ku yiri maamulkiinii ii keena saddex nin oo maamula loo soo saaray markii saa loogu dhiibay ba katiinadu ku jibiyey qabqab markuu katiinadeeyey dee dadkii deegaanka Ruqi iyo meesha laga dahabka laga helay 20 km bay isku jiraan siduu sheegayey Xildhibaan Maxamed Abiib oo dareenka shacabka turjumayay oo degmadeena ka soo jeeda dadka waxa lagu sameeyayna xogaalo ah 20 km meel aan markii Ruqi lala marayo ayay dumarkii iyo caruurtii Ruqi degana ayaa markii loo sheegay in ragoogi la soo wado leena katiinadeeyey de ciidankiisii hor joogsaday meeshii oo dhagaxaan iyo wax ku yar tuurtuuray xabad baa maanka lagaga qaaday oo islaam waliba diriceediiba ku kuftay dumar badan baa dhaawacmay waa maalinta uu taliyuhu dhaawacmay hadda kabacdi nimankii waa lala soo dhaawacmay taliyuhu meelahaas ku dhaawacmay cid alla cid dhaawacday taliyaha oo xabaddaasi ku dhacday cid alla cid riday in ciidanka ka dhacday in shacab uu ku soo tuuray
إذا عد عدين سوى الواي كبعد سلاسي محبستي كو كانين مقالة ده مالين لبعض دي أياد وحص وق علي ماشي عيدا آر آر يويا أو إن محو هاي إن أحمد تير إن وتي ديت هنا لقى سوى بلعبة باركي أو لباتين كيلومتر وجر ترقي إلا رقي ديجان كان إنتو ده حيس إلا دقمة دي جبي جدا نورا ولا دوبي وحلقو حري ميل إسكال هو رقي إلا ده هاي ومعلمين تي حتى دي جسي إنت تون كلا سوى قبتي لجراعي لجردلي لجتشبيي يجان لقو ترى محبستي وحنا سيب دراء ماير كم مقالدو wuxuu u yeeray markay taasi dhacday odayaashii deegaanka ayuu u yeeray odayaashii deegaanka arinta inay galaan la doonayay oo ay kala furfuraan ciidankan iyo dadkan shacabka ah ee muxuu hayay xad gudubka loo geystay odayaashina waa lagu daray halkaa waxaan u aragnaa inuu maayirku shirqool u dhigay odayaasha beesha sababtoo ah haday inay yimaadeen maanta halkaa liinta kuma jiraan muxuu hayay sagbada kuma jireen nasiib darrada labaad waxa weeyaan nimankan markii la soo qaaday degmada ruqi waxay leedahay jeel waxay leedahay xabsi midna looma weecin boorama waxay leedahay jeel waxay leedahay xabsi 13 cishay boorama ku xirnaayeen cid alle cid kasoo dul wareegtay oo dawlad muxuu ahaa ama dawlad ha noqoto ama cid alle cid haysatay ba ha noqoto cid alle cid kasoo dul wareegtay ma jirto de sharciga dhigayo qof muwaadin ah oo 13 cishay bilaa sharci halka lagu haysto tiyo taale la yaaban yahay ayaa haddana wax dhacday in habeen midow inta la soo qaado nimankii ay RRU soo qaado qolal aan la garanayn goor la sameeyay iyo meel Soomaaliland aan loo dhisay oo ku yaala halka isha boorama oo saldhig ahayn jeel ahayn qolka gibigiisuba uu moofay yahay marka albaabka loo xidhana 10 daqiiqo haduu qofku ku jiro naqas ku dhageeyo oo maxabiista imika markaan ka imaado waxaan arkayaa 10 la leeyinayo naqaska ku dhageey leeyay maroro dilaacbad soo qaadasa hadaad meesha tagto oo Ilaahay ku geeyo qof bini aadana halkan lagu xidhaya ama loogu talagalay isma oodhinaysid meesha la tagay nimanka waxaan madaxweynaha ka codsanaya ummada sida loo dhibay ee beerileyda ah ee dagaalada ee balaayadu ku habsatay masiibada abaaraha iyo masiibadii tsunami-du iska daba dhaceen ee Ilaahay dahabka yar uu meesha ka siiyay laguna amaan gelin waayay madaxweynaha waxaan ka codsanayaa koow horta inuu maxabiistan waa bil Rabadaan uu iska soo fasaxo wax alle wax dambiyeey ku xiran yihiin ma jirto waa dahabay qodanayeen dartii taliyaha dhaawacmayna taliyaha dhaawacmay cid alle cid anagu deegaankii baan nahay dadkii dhulka joogay baan nahay ilaah baan nagu og cid alla cid dhaawacday inaanan garanayn habadii ciidanku ku dhacday iyo tuu shacab ku soo dhacday midna ma garanayno sharci ma aha xataa haddii uu dhaawacmay dhaawac waa iman karaa dhimasho iman karta hadday dhacdo in 60 qof inta loo soo afduubo 20 cishaa iyo maanta marayaan 5 cishaa sagbada ku xidhan yihiin cid alla cid u timiday oo dawladda oo kasoo dil wareegtay oo sharci geynaysa haba yaraatay ma jirto taliyaha ciidamada booliisada marka la hadlo maba ogin babay leeyihiin marka ruqi laga hadlayo iyo dadkan dahabka qodanayo iyo awl horeba qodanayo marka la eego baaxada khasaaraha meesha ka dhacay oo ciidankii taliyihii dhamaa ciidanka la dhaawacay bulshadii hadaanay hub haysanin cid isabaabishay oo dhalinyaro ah oo dhaawacan geysatayna aanay jirin sidee baa khasaaraha baaxadan leeg u iman kara wuxuu iman karaa dhalinyartu ma oran kara hubay haysteen waye niman dhul qodanaya weeyaan waxay haysteen majarafad iyo madara qaaciida lagu qodayo haysteen waxa dhacdayna waa xabad xabada halka meesha ay ka dhacday waxa ciidanka kaliya joogay oo xabada riday oo dadkan ku mudaharaadaya dadkoogii la wato inay kala hadaan doonay dabadeedna wax mid alla mid ku dhacday horanku ugu sheegay inaanan garanayn haba si yeeshee wixii dhacay wuu dhacay waa la xaliyaa deegaankan dad baa ku nool madax buu leeyahay waxa maamula degmada Baki bara saabka ayaa arrinkii yimiday uu galay 2-3 boqol oo qof baa dugsiga ruqi lagu soo ururiyay oo xasuuq lagu geystay oo dhaawacan oo ilaa hadda iminka dhaqtarka manhal yaalo kooma ku jira 2 qof oo kale halkaa ilaa halkaa 9 qodob baa la tolay hanti badan baa burburtay degmada Baki markii degmada ruqi markii ciidanku galay la fayeen waa wax aan lagu sameyn weligeed aan lagu sameyn Soomaaliland intay jirtay jabhadihii kasoo degmo waxaan lagu sameyn baa lagu sameeyay degmada Ruqi waxay galabsateen wallahi ma garanayno deegaan ahaan laga yimaado inad Ruqi kasoo jeedo dadkan la xirxiray yaa ku jiro aad isku fahamti aniga waxa iga xidhan walaalkay oo xildhibaana Cabdirashiid Sheekh Maxamed Xasan iyo Cabdisamad Sheekh Maxamed Xasan oo sirgaal miinada ah oo supervisor ah oo shaqada dhawaan laga eriyay oo de 10 ciyaal lahoo baahid u geysay inay buurahooga beeruhooga ka toosan ay soo qotaan
labadaas ay iga xidhan inta kale waa ilmaadeerada iyo adeerada waxaan halkan madaxweynaha ugu codsanayaa madaxweynu waa bil Ramadaan ilaahay ha kugu sugo muxuu hayay wanaaga iyo shaqada aad noo hayso anagu ma yihiin dad xukuumadda diidan ma yihiin dad ciidanka hawshooda qabsanaya diidan ma yihiin dad Soomaaliland mucaaradku ah waxaan ka doonaynaa bal sababta la noogu soo duulay dahab meel walba waa laga helay sababta la noogu soo duulay ee ciidan waliba RRU yahay ay dadkayga sidaa ugu xasuuqayaan inaad noo soo cadayso madaxweyne waxaan codsi ka dhiganaynaa nimanka sagbada ku xidhan cid alle cid ka soo dul wareegaysa aanay jirin shan cisho halka maraya in arrimahooda la soo galo in ummada la iska sii daayo ciidanka meesha degana la naga soo qaado madaxweyne hadday taasi dhici weydo waxaan u aragnaa waxa hadlay maalin dhaweyd xildhibaan reer Gabeley wuxuu yidhi meeshaasi waa meel aanu isku haysano waana loo xukumay ciidanka meesha joogaana xukunkii bay fulinayaan haddaanay taasi jirin oo ciidankaasi aanay xukunka xildhibaankaasi sheegaya aanay fulinayn si degdeg inaad nooga soo qaadaan doonaya afayeenka kulmiye oo la yidhaahdo Booni ayaa markii dadkan la soo qabtay baa waxa ka hadlay xildhibaanka degmada laga soo doortay xildhibaan Maxamed Abiib ilaahay ha sharfo si fiican buu uga hadlay dadkaasi sida u dhiban yihiin iyo waxo dhana uu ka sheekeeyey Booni baa ka daba hadlay wuxuu yidhi dadka meesha laga soo qabtay waa dad ajaaniba waa dad daba dhilifa waa dad argagixisa argagixisa maxay tahay argagixisa qofka waxa la oran karaa markay maxkamaddu xukunto ee dambi lagu helo waxaan u mahadnaqayaa madaxweyne mar labaad waxaan kaa codsanayaa ummada inaad si degdeg ah u soo deyso arrinkooga eegto ciidanka maanta meesha ku jira naga soo qaado waayo dadkii intan sagbada ku jirta iyo in kaloo la soo qabtayba dadkii maba daynayaan xataa maalin walba qaar baa la soo qabanaya baahida wada baahida keenisa marka waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa madaxweyne madaxweyneaygii baa tahay bari iyo galbeed baa aadaa madaxweynaha dadkan ciqaabaya inaad dembigooga mariso ciidamada sida dadban waxu soo qabtayna inaad ummada ay ciqaabeen ciqaabkooga u marisaan.